بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلامي دمان ومدك سوقيب كشي قبل قابضان حفلة دانية انت قبل قابل سيبوا سلاما يا حوغا ما انت عدك ايقا بدلن رالي هذا والله كما سوجيذو قبلك صول لكن واكحوما هاي وحكا دعايو وحنا اللي قربتاق ان هاي اني كو هادلا يمقع جالية ده هير شابيلة هيل يهو انتبوا اللي قربتاق ان هاي كجالية اهان والله قربتاق ان هاي وحنا اللي ان هاي انتي ديمتاي الله ونحريستو انتي داو عانتينا الله كبوكسيو مرول بنا وحنا يا الصومال نمذا iyey midni mada insha Allah wala dhinac taaganahay waana ka xunnahay dibka ka socdo iyo dhibaatooyinka meesha ka taaganba Ilaahay ha u booga dhayo anagana naga dhigo Ilaahay kuula garab istaago heel iyo hooba waxaan leeyahay dadka fiilan ku dhaqan inkastoo aanan meel kale tood maanta aanan codkayga ku gaarsiinayo waxaan leeyahay dadka ku nool fiilan waa in aan la garab istaagtiin heel iyo hoob iyo inta ay noo baahiyeen duco iyo garab istaag intaba. Asalaamu calaykum. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.